si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar janaalkan wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu horan u qoonee aqoonsi baan doolina adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaa he adna maxay kula tahay boowe aa federal ina adeeray adigana ma qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciye yaa lay leedahay warnimiyana oo ka amal gorade haaminki baaburta makrofanada weyn la giiray oo madaxdana meelo muhiim ka intee isku koydka qudbeesi u baheesti leeyir baaburta gaadasi goorman ladnaanay lehdanki lugoyadiina deysay lehi labaatin kacu suduurad warri anigu waxaan garan waayay 26kan jun waxa idin daba dhigay ee anagu 26kan jun sheegaysan waan leeleelay Soomaalilana xurriyadeeda waxa la soo noqotay 18ka May war 18ka May aad sheegaysid waa maalinta qashan aruuriska qaatumo war qaatumada sheegay qaatumo hadna u dhamaatay oo aan qaliif kaleyn aan soo gacan gelinay war noo jun iyo July marka la soo gaaro waan soo xasuusta nin xir xiran oo afka kaliya ka hadlaya oo ya harbaanahay harbaanahay ku heesay war 26ka juun maxaa naga galay kooda luulya war rabaa inuu gambiye war waxa la yiri juun iyo julaay waqtigu galin ba waa chaade maalmo soo jireenaatiin oo jacayl mudane joogistiina caawana qalbiga way jirinaya war sidaad oo kale dadka qalbiga ka jiran saxaafadu waa loo diiday caawo kale inay war ka duuban mannaan cadiyadna loo saaraya war nimaayo hadda goor waxa la yiri islaam ba tiru lugtaan in ba marku qaad marka juun iyo julaay masuul ba maalin ka soo qudbeeyeen inba wuxuu qabtayba war Soomaalida waxa la ogaaday inaan waligeed la gumaysan sababtoo ah dadkii la gumaystay ama dadyowgii la gumaystay afka iyo dhaqanka iyo diintaba waa laga bedelay marka Soomaalidu dad lagu soo duulay ahaayeen dad la gumaystay ma ahayn marka haddan waxaan ka baqayaa inay gumaysi u gacan gasho sababtoo ah afkeedii iyo dhaqankeedii iyo diinteediiba dagaal lagu hayaa ayadaana loo adeegsanaya marka waxaan dhihi lahaa horan looma gumaysane hadda yaan la gumayn warnimada hadda koor abwaan doodaan allah naxariista wuxuu yiri muddaday gumaysigu wateen maamulkii dunida margiyaha dad laga soo xiro wada mareegaysan oo laga mulkiyay baa badnaa waxay muhiibeen soomaalida sadhig miradkii kaba macaashay warnimada juniyo joyda ka mashquulshay intan laga deysaan caadiyo dhuusamareeb bay ku curatay gudoomiye yariisana wuxuu dhigi jiray waa ka shidan tahay war cadaadii dhuusamareeb kaliya ma ahane xataa balweyn ay ka shidan tahay warorta nimayo dhuusamareeb shalay raisul wasaar qayra waa lagu soo dhaweeyay roog yar oo masajid laga soo qaadana waa loo dhigay war miyey ku tukanayeen war raisul wasaar markuu dhusmareeb tagay waa gabiyay waxaan u yiraahday waxaan joognaa gayiga gobnimada dhulkii geesiyaasha waxaan joognaa halkii ay gabdhaha Soomaaliyeed ku heesi jireen aan isguursanay galmudugay geey war raisul qayr culimada gabar uu ka rabaa miya war warka naga dhex gelinine raisul wasaar wuxuu yiri galmudug maamul dhicisa oo loo dhameyn uma warnimada horta cadaada la isugu tagay madax tiro badan oo xildhibaano iyo madaxweyne xaaf ka mid yihiin aan isugu tagay waxayna dhahan doorashadu halkan bay ka dhacaysaa oday ka mid ahaana waa mahmah wuxuu yiri hadda goor nin baa nin wuxuu yiri 100 halaad baan ku siinayaa iyo badbaadi markaas buu wuxuu ugu jawaabay adeerow taydi karin kara hayd baan ka maali waayay wargalmadigu waxa ka socota khayru ku arag farmaajina kugu fiirsi war sidaas ma ahane cadaado dhusmareeb cadaado dhusmareeb shaakir haaf shaakir haaf wahaaf oo maal mahmud waay baasho warnimada warkina waxaan ku soo xasuustay hadda goor baa waxaa la yiraa beesa waxay cunu jirtay amurada yar yar ka hoodan maalintii dambe goodaada afka gashatay hadda goodaada waa ka sunbadan tahay oo haday la qadana waa ku dhimanaysa haday iska tuftana waa ku indhabeelaysa marka waxaan u maleynayaa maalin mahmud iyo xirti sunaysan haaf ka dambeyn war indhaha nabad inoo la u jeedaaye haaf wuxuu mari doonaa jidkii shariif war haafadu jidkii shariif maro ahmed midowba miyuu ka dambeynayaa soo asna mari maayo marka waxaa la yiraa
geela soo soo marka ciin daaqdu baa lagu yaaba marka waxan ka baqanayaa in ay muuse biixi ay faraha la soo galaan ku gubtaan waroorta madaxweyne waare iyo yuusuf daba geed booli degmada balweyne ma isku haystaan waroohaad ka leysan ma hane madaxweyne farmaajo waxa u dhahay dawlad dhexe oo xog leban u baahanahay dawlad isbarbariyay ay sama baahnin warnimada waxan la yaabanahay dawladdi ayayna xog lahayn bay shacabki ka amanayaan oo ay jidadki ka arhartay haday si xogaysato talo muxuu shacabku sameynaya warxafa dawrabaan dawladda la diriro waara dabageeda u maara la yahay war balweyne wiilkii gabadha wabiga kala talaabay ee markii dambe la yar wabiga ku dhimatay waxa cadaatay in asagu dilay asagoo qosley oo sheekeynay ayuuna sheegay inuu asagu dilay wuxuu leeyahay waa jeclaa agteeda haleegu duugo waana la toogtay baa la yiri war gabadha tacaysay lama dilay warniyo jacaylkaasi waa la badnaay war ma haystaan Soomaaliland TV qaranka laga fiirsado waa laga madnuucay war Al Jazeera iyo CNN iyo Ethiopian TV ba waa laga daawaday maxaa TV ga Hargeysa ku diideysa war adeer qoladan jaarkanahay bakooran ka qaadna markan daawano waraal shabaab VOA BBC niga digaysta waxay dhayn waa murtad war miinooyinka ayagoo xiraya ku qarxay murtadiin ay waa qoonsadeen war anagu waxaan ka baqayaa ahlu sunna inay caafu qoonsato odow weyn oo qawaarij ah warnimada waxa la yiri waayahan xalay gabay ma tirinnu iska badaay waatan raleydiisa iyo shinki maanay balan soo ragal celiya waad igu taqiineen xalaal la igu soo riday maran saaxday gurigii abwaanadu sameelaan dhow bay keel helayaan afarta bilowgii horiyada dararti koobaad dhe roob soo hilaa iyo daruur qaba baxdoodii dhe badda mowjadeed iyo dawaca qabatay neefkii dhe qarax dhacaya gowdiisi iyo lama iloobaan dhe baabuurkii madaxweynaha hoonka ka isiiyay iyo macal dabdamisko iska jaama soo galay dhe ilmi ugu xabaalnaa jiroon gees ka soo qoday dhe tixda qodobadeedii dhaxanku ugu soo daray dhe afar kala dhammaadkeedii oo soo gunaanaday dhe intaasaan ku joojinahayaa maanta gabaygii xikmad lama qasaarshee warkii ma idin deeqsiiyey intaasaan ku soo koobay ayaana sii badine maantana ma talad keentay warnimada waxaa la yidhi siyaasada rafacan baa jiro rogay dalkeenniiye nin waliba siduu rabo haddaan laga rakaasiinin raxanraad ma daayiye inuu rabash abuuraaye rugcadaaga hawshiisi buu riiqay kuraygiiye qof waliba ku soo roor intuu reera kaashadaye wax raggii ku lumay baa hablihii raadinahayaane rabbiowna daba qabo sidii ranada garanay war kufsi raggiiyaa ku qasaaray laakiin hargeysa gabdhaa la yidhi ninay kufseen maxkamaduna waxay caddaysay been inay too gabdhaha lagu been abuurtay marka gabdhaha been ha ka sheeganiyo war naga tag qaaligii maxkamadda Hargeysa waa is-casilay sidii loogu keenayo kiisas waaliye war qoladiina geeska isugu timaado macmidka qosolka xun leh ma waalantiin adigu warkii qosolka xumaay isbaaradii wala weyn oo shala difaacay u aaday war dadka beenta kada dadkii oo manacadaaday aadeen been badanaa ku dhuusa marab aad maxay yihiin war jigjiga waa laga soo laabtay niyo war nimay u dhuusa marab diyaarad badar sida laga sheegay maruna walyaabi yaab yaab kuulis reedana ma ili badnaayay kuriya may bahaska gooyay heesta huriid soo rooga baladweyne meel la leeyay may ariga saasanaysan goor ma la nanay leh danki lugoyadi la deeyday badal badal wariya badal ma taqaan heesta naga dhageysan naga goor maan islaaynay sagaashanki meqan lugoonay sideed iyo labaatan sano war xalay muqdisho farmaajo u shidnay warwar ma haysida xaalay dhuso mareeb qeyr ay u shidnayd war naga tagay Hargeysa muusabixi bay u shidnayd warba wariya ana khaba atubi xaalay waad no shidnayd war codkan ina xageen nooga yimid adeer fad ama ha fadin walaay wala qufadasin war madaysa qow ninkaan dadi ka yarad miya war deedii oo yaray timay fad masan faday walka fad siyad bililigi oo ka haysada warwar ma haysana dabaldaga xurriyadna kaba adna qayb gelini na dhageystaynaga gobolka banaadir xala saylici iyo batara lagu cayaaray shiribkiina diba loo dhigo waqtiga ka dhamaaday muqdisho hadii shirib yaa gadaal leendhiki ali ali meelan ku waraabi jirnaal ku waraabi war hadda waxaan ka idi miya lagu dheelo arrooyo haajirina ma diba loo dhigay war waxa xalay dib loo dhigay war rasaasti la riidi jiray bulla la yiraahdo shidneed magaalada war rasaasti ay ka go'day miya tiri war warkaan laga dhex gelinina dad maranaa tiini xala madaxweynuhu waa ka qudbay munaasabada xurriyadda wuxuuna yiri Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in wada hadalka
markii dib loo soo celiyo marka waxaan la yaabana madaxweynaha isaga la doorto masuuliyadda loo dhiibay yaa waayay cidda ugu baaqaya inay wada hadalka soo celiyaan marka waxaan dhihilaa maalin baa la doorto dalka maamulkiisa iyo majaraha u dhiibnay goor ma laga meershi warwar ma haysida waa muuse biixi qofka xalay ka qudbeeyay xaflad ka dhacaysa magaalada hargeysa wuxuuna yiri wada hadalkii waxaa hortaagan dowladda soomaaliya wuxuu sii raaciyey masiirka iyaga soomaaliya kalaba hadlayne besha calamkanu kala hadli doona marka anigu waxaan la yaabanahay soomaaliya hortaagan iyo kala hadli mayno siduu isku qabadsiiyey war muuse biixi iyo farmaajo waxaan kula talan lahaa inay mikrofonka iska dhaafaan war waa inqilaab waxaagu yaa dalka xukumaya haday aamusaan war wuxuu ku yiri wax kastoon iraahdaba haddii laga xanaaqayo mikrofonkan nici lahaa gabi ahaantiisa mana hadal jeclaadeena waan aamusi lahaay intaasaan ku soo koobayaa yaana sii badin warwar ma haysiine xalay dabaaldegii 26-ka juun ee muqdisho wariyaal baa lagu jirdilay warhoobu wariyaalkaleyba jirdilaayan may uniyo owlaadanooba goormaa ladnaanay ninka dhafaryaayen warnimayaanu waxaan la yaabanahay wariyaasha meeshii xaflada oo farxadaho lagu dabaaldegaya haddii lagu jirdilo meeshii qarax ka dhaco balaaya ka jirtana lagu jirdilo xaggay ku nabadgelayaan warnimiya wariyaasha hees cusub waa laga rabaa heestaasna waxay leedahay anaka waa nala jirdilaye afkeni baa juuqda gabay war ninkii helaa talo wacan hele wariyaha xaq dhowr dhaydkeedii ma dhacay war tabaralanku waa ilmantun dhegama leh margaret afkii baa juuqda gabay warwar ma haysiine meesha ay xalay ka shidneed waa dhuusamareeb horta nimaha waxaan la yaabanahay kalamaan ma gudoomiye yiriisoo baa ku soo biiray halkaasay ka shidneed badana warnaga aamus hees la yiraahda yartu waa shidantaha jirtee warwarkaa naga dhexgelin inayna dhegaysta ra-iisul wasaare khayr raxaley markuu ka hadlayay xafladii dabaaldega waxa uu yidhi dhulka gaduudan waad arkaysiin dhayman baa dhex yaal webina waa hoos maraa ina magal ah nimandii arlaada ka faafeen meelika naga fade warwarkaaga ma fahmin ina dhegayso waxa uuna tiriyey geeraarkii cabdullaahi suldaatim cadde ee sarreeyo ma nusqaamow aan siduu yahay egno e kaa nasiib ka nasaar haddana wuxuu sii socdaa magaalada cadaado marka galmudug gacantiisa bay gashay sida ii muuqata war hadda koor ra-iisul wasaare wuxuu yidhi barwaaqaan idiin soo arkay reer galmudugna wuxuu yidhi dekedda hobyo asbuucan gudihiisaan dhismaheeda idiin bilaabaya marka taasibaa dahiir geli weysay hadda reer galmudug dheeman dhulka ka hoosaysa miyay ka sugayaan waraadeer warkaas xaafaa lugta ku dhuftay war xalay xaaf xamar sooma weerarine bulalar bay ahaayeen ciidamada difaaca cirku maxay hawada u dabxiri waayeen marka war horda libaanya hawow xali beledweyne waxaa ka dhacday xafladda 26-ka juun aa ka dhacday hadda madaxweyne waarana ma tegin yuusuf dabageedna ma tegin yaa loo dhiga marka xafladda waastima cadde ma yimid he war ciidamada jabuuti ahiil walaal aa ka qayb galay war qori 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 baa waa kuwaasiin anaka marka waa dhegaysanaysa aamus waa barreto baska walda dakari iyo amaro shan waxa ay rabaan wali waa raba dhuuni anta waa ka kayan maamul iyo madaxtinimada dalka waa haqa waa raba maa ka rabtaa afkamidii soba waa samayn rabeen waa leeso waa ku fahmna waa faasheelamat waa leeso qabqabti inta kale waa laqowta baa jira chakachakadeka sheheta waa laqa soo bixina wareha wareedahaya muxuu yidhahday axmed maraakiibta hadday badda soo gaarayaan miyuu yidhi abdaadi waa ka dheasanta mashidinid war wakiilka cusub ee qarmada midoobe soomaaliya waa yimid marka galmudug ee jubbaland miyuu ku fashilmi doonaa ama nabad iyo nolol waa isfahmi doonaan war nabad iyo nolol wakiil dambo qarmada midoobe hadday isqabtaan ayagaa kar daran abow dhoofa saas ku raasano isaamiya saaxow warwar ma haysiine dacwadii badda ee soomaaliya iyo kenya ee maxkamadda adduunka horta hadlay waqtigay dhacaysaa la caddeeyey waxayna bilaabanaysaa bisha sebtembar ee sanadkan marka nimanyan waxaan ku tali lahay dadka soomaaliya way qaybgalaya dad wax og inay noqdaan laakiin haddii la geeyay ilmo yaryar oo qurbajoog oo qabaarmoog oo xiirxiiran waana laka guulaysanayaa war dadkan xiirxiirani waxba ma ogee quuradii baddeenna iyo dhulkeenna dadka ka noolaa u xil saaran warya warya baddan oo soomaaliya kan waa isku haysaato adaka waa halinaysaa buda buda amhaarka kanoo badlaaan ka hayd inoo gaadato fadaasa war amhaar maahana
waa oromo asagaana bad u baahan war ma haysiine halgan dagaal xurriyadoona ka dhacay awalayba halgan ahayd in xurriyadooda u halgamaan waa sax war halgan iiraan ay ka tirsan tahay ma taqaanida dhageyso shabaab ay waxa ku dagaalay macawisle macawisle waxay dhayn waa ka hadkaan shabaab warkii banyaalay reer baadiyo isku leenayeen malageeshi warkii buurha ka dadka badan ka dhamaadeen la kaliyay aqwalwalin kulli idmaanig wadireysa waa khalin nabad galis waraadin fudud walan baatiin xurriyadan u dabaaldega toddobaadka xurriyada lagu jiraay wartan isagii facebook waxay soo dhigtay toddobaadkan hoodoyin ku xariin warnimay toddobaadka xurriyadan ku jirnaa heeska la yiraahdo aan maal lahasheena mandeq abwaankii sameeyayna waa dhintay abwaan sanguba hal maalin ka horeey abwaan saardid maxamed la oran jiray cid soo hadal qaadana ma aan arkin allah u dhaxristay marka xurriyada loo dabaaldegayo iyada nafteeda ma la isku xaqiraya war mandeqdaad sheegas intii mar hore lagu goorisay bariid ilmo langa daradi runta afghani lagu qabi maqaarka mandeq aan walay qadi warnimay waxa la yiri dadka iyaga godoonkiyo ku jira guri madoobaad dadka iyaga cadaawu garbiyay lana gumaadaayo dadka iyaga sidii loo gadiyay loo gagabinaayo dadka iyaga la ganay ee la gubay lana garaafeeyay dadka iyaga gubaysugu hantiyay ee gacmaha laabtay dadka iyaga cabsiga lagu guray dawgi laga gooyay xornimay u gaardinahayaan ma hashay garahe gedda looga jeediyay macnuhu ganacsi weeyaan war gurigaaga allah biiye soomaaliya lama gumaysane hadda yaal la gumaynin afkadi lama gumaysiye lama gumay war yaa macnuhu kadi sawriya war ma anaga lagu gumaysan kartaa wala gumaysina ma anaga lagu gumaysan karaa maxaa